وروان سلام حدنا مركله يعني السلامي سلام قال يا كشكي الله تبارك سو غوداي دمانتين ان ورك جيس افريكا جيس افريكا يو ماركت ايجيبت يان كولاي اسلتاغي دونا اورت ايجيبت على الكيبا كدماداي حديت وبيغي ان ماركت صدحات سو السودان وبيي سميسريسا ان ماركت يوانن وبيي يان خلنايسا een shirki laga ma qayb galin aan masar aan maareeyay shirka saddexda wadan ba qabsanaya kuma jirto meesha laga saaray masar aan masar waxay laqlaaq kartaa laqlaaqdo aan Soomaaliya aan laqlaaq ma tilay hal laqlaaqdo laakiin warba ka dambeeyo aan shalay tole aan field marshal Burhan Juula warbixin buu bixiyay warbaahinta uu bixiyay digniintii aad iyo aad ugu adkayd ee loo soo diro Soomaaliya iyo maartay iyo ku dhawaaqay waana run arrinkaas baad dhigayso arrinkaas baa run Ethiopia sounds kama hadasho Ethiopia mar hadasho waxa way ka rumaynaysaa waan baabiinayna cagtaana marinayna waxa la socda ee calooshu shaqaysteyaasha Masar la socda oo dhan cagtaan marinayna hayi dambeeyay buu Xasan Sheekh Waliban aad rabiiso musiika la cadeeyay Waliban Xasan Sheekh isagu haba dambeeyay buu isagu aad rabiiso laakiin inta kale waan marinaa waa ay kuwaas we never know moonan cadeey aan halkaas xaaladu socotaa arinta Somaliland iyadana ma aragtay xisadan oo dhan dhalisay waxa weeyaan arinta Somaliland xisadan geeska Afrika aan ma aragtay ka cusboonaatay iyo ma aragtay Masar tan iyo Ethiopia waxaan oo dhan waxa dhaliyay waa Soomaaliland taawad wada ogsoontii haysadana dhan Soomaaliland ba dhalis aan maareeyta Mareykanku wuxuu cadeeyay oo Xasan Sheekhu cadeeyay adeerow awaawigaad ku jirtaay iskaga baxana awaawigan Soomaaliland dan boo arkaysa ma jirto danahaaga kala qabso iyo la yiri taana waa la cadeeyay shalay nin hadlay oo kamida maareeyta waxa dawladda ku sheegay maareeyta aan hawiyaha meesha dhax fadhida wuxuu yiri ciidanka Ethiopia way baxayaan oo maareeyta intii hore way naga dhamaatay laakiin inta dambe hadana way baxayaan aniga hadda wax iga qoreyso Axmed Bashiira waxaan idhi maanta iga qor hadalka askari Ethiopia aan hadduu Soomaaliya ka baxo anigu Axmed Bashiir ahaan been baan sheegay askarta Ethiopia amarka kuma aynan iban dawladda Mandheerta aan maareeyta askarta Ethiopia waxay ku timid amar maareeytay beesha caalamiga Mandheertani I don't know waxay u habaxaan tahayaan anigu ma garanayo mayaga keenay yaa weydiyay iyaga bal hadda rageyso waxaynan itaal u lahayn bay habaxaan habaxaan tahayaan kolka aan Mandheerta yaa weydiistay ciidanka Ethiopia ma isimayaga la weydiyay haddana waxba lagama weydiinay iyagu waligood way baxayaan tahayaan hawaagu ku nool ha iskaga hawaawido oo ciidanka Ethiopia way baxayaan haddana laakiin ciidanka Ethiopia askari Ethiopia aan hadduu halka ka baxo aan Axmed Bashiir been baan sheegay iga qor hadalka ninka aad ilaa mas'uulka isku magacaabaya yaa Axmed Bashiir ninka runta sheega iniga kala saari askari Ethiopiani ku soo gala mooyaan ku sii baxa aba yaraatay ma jirto taa waa ogsoonaatiin anigu ma garanayo waxaan ay ku sheekeynayaan iyo maaragtay askarta Ethiopia naga bixiyo iyo maxaygana bixiyo shaqaba kuma leh inay dhex galaan arrimaha amisoomta nimankani awood uma leh inay dhex galaan oo kaba hadlaan awood uma leh inay yiraahdaan hebel aan noo yimaadeen hebelnaa naga baxo awood uma leh askari ay keeni karaan ma jirto wala askari Masar wala askarka askar kale oo awooddooda ay ku keeni karaan ma jirto aba yaraatay ma jirto beesha caalamka meeshan gacanta ku haysa iyadaana maareeyay kay bixinayso oranaysa iska bax kay maareeyay keeni doontana baladreeyso beesha caalamka shaqo kulan laakiin Mandheertan ummada Soomaaliyeed bay been u sheegtaa Mandheertani ummada Soomaaliyeed bay been u sheegtaa limaba waxa wax weyn dad ku nool awaawi iyo maareeyay waxa ku nool aqli thank you aqliow dadka hawaagu ku nool weeyaan
marnaba run isu sheegayn runta naca ka carara laakiin beenta jecelo xagga beenta u carar ummadda soomaaliyeed baa maanta loogu sheekeynayaa nimaan muqdishoba wada xukumin uu ugu sheekeynayaa ciidan etoobiyan saari oo ummadda soomaaliyeed aaminsan taal ciidanka etoobiyan naga baxayo haya hayeen dee been ku nool baad haydin awal been baad ku nooleed ciidanka etoobiya meel u socda male ciidanka etoobiya wuxuu ilaalinayaa ummadda soomaaliyeed buu ilaalinayaa wargixisada ka ilaalinaya ku soo gala mooye ku baxa haba ha ka sugin meesha balaa dhegeysa burhaanu juula tallaabada uu qaadi doono wuu caddeeyey laakiin goormee la qaadi doonaa wuu naba know tallaabada uu qaadi doono wuu caddeeyey baa dhegeyso meeshan inayn dowlad ka jirinna wuu caddeeyey aqli thank you aqli balaa dhegeyso tallaabada laakiin goorta la qaadayo ma uuna sheegin dee waa arrin military iyaga unbaa og laakiin ma uuna sheegin talaabo inuu qaadi laakiin waa cadday aad dhegayso niman aan muqdishoba xukumin oo in yar muqdisho ka xukumaa maanta ayaa maaragtay waxay dhahaan dee afku wuxuu doonu odhan karaa moogtay haa waxa leh carabka nin kadar ma leh kadar celisa ma leh saa doontaad u hadlaysa waxaad anaa inbaad iska keenaysaa waxaad doontaa dadka u sheegaysaa ee maaragtay carabku kadar ma leh celisa ma leh laakiin casiiq maanta waa la ogyahay itaalka uu leeyahay ummadda soomaaliyeed kama qarsoono haba yaraatee meel soomaaliya ka mida oo uu xakumo waxaa jirta villa soomaaliya iyo agagaarkeedaasuu xakumaa cidka meel kale u xakuma leh awooddaasuu leeyahay ninkaasaa maaragtay iskaga hadlaya kol soomaalilan ku duuli kol maaragtay budland ku duuli kolba meel ku kacaya dee waa af waxani thank you aqli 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 thank you afkan waxaa doontaad ka sheegi kartaa anigaa halkaa fadhiya odhanaya waxaasaan xukumaa intaasaan samaynaya saasaan samaynaya laakiin reality run ma ahanti ilan waa af waxaan meesha la fadhiyay xasi aniga muu i dhaama bal horta u gaadiyo aniga igan halkaa dhex fadhiya muxuu igu dhaama xasi anigu imika halka waan hadlayaa oo saan doonaan u hadlayaa ninkastoon beenta iska ilaalinay balaa dirgeyso laakiin xasiiqani maanta muxuu igu dhaamaa magac qodhaato iyuu igu dhaamaa oo uu leeyahay madaxweynaan ahay laakiin dadu madaxweyne u yahay ma jiraan magici wuu haystaa madaxweynenimada laakiin dadkii ma haysto iyo dalkiiba ma haysto labada midna ma haysto xasiiq intaas igu dhaamaani axmed bashiir wuxuu dhaama male magac buu dhaa magac madaxweynaan ahay buu leeyahay dee axmed bashiir wuu odhan karaa madaxweynaan ahay oo maaragtay dhulkaa intaa yaree baalkii aan xukumaa waan odhan karaa intaas isu keenkeenta kishadaa iyo jaarsadaa iyo iyo intaas isku soo jaajaabaysto yaan odhan karaa madaxweynaan ahay anigu baa iska odhan karaa yaa indiidi kara xitaa anaaba ka awood roonaanay hadaa intaas isku soo jaajaabaysto isagoo hal qabiil buu xukumaa hawiye la dhaho xitaa hawiyaa ma wada xukumi xitaa xitaa hawiyaa ma wada xukumi laakiin anugu haddaan maanta madaxweynaan ahay inaan u kaco sida xasan sheekh dhul badan baan madaxweyne ka noqon karaa baha dhegayso isaaqoo baran soo qaadan karaa geda buursigaasoo soo qaadan karaa tolkaybaan soo qaadan karaa akishadaasan soo qaadan karaa ashraaf iyo sheekhaash baan soo qaadan waxaasoo dhan baa madaxweynenimadeyda ogolaanaya haddaan amigu maantan ku dhaqaaqo oo xasiiq waan ka baawar weynaanaya baadhegayso xasiiq waa ninkaa askarta etoobiya bixiyey masjidka ka dhexleh askarta etoobiya way baxaysaayo bisha soo socota iyoay baxaysaa iyuu maskiid ka dhex leeyahay maskiid been lagu sheegana waa maskiidkii ugu horreeyey ee laga helo soomaaliya maskiidada beenta waa laga ilaaliyaa leilaahi baa iskale laakiin casiiq maskiidkiina uu ka xishan waayey maskiid been loo dhistay oo beenta laga sheego fiila soomaaliya uu ku dhex yaala askar etoobiyaana baxaya haddaad leedihiin ood aaminsantihiin axmed bashiir maqla waanad arki doontaa hadda imika maxaa noo hay bishii bilbaaba ka hadhay soo ma waxay leeyin way baxaya maxaa ilan bishan december bay ahayd kulkor waxay u qabteen december waa la isdhaafay oo wax baxay minaan arag hadda bishan soo socday soo qabteen maa ii qabta anigana askari soo gala mooyaane ku baxa inuuna jirayn iga qor halka awoodda uu leeyahayna la tusi doono bal waxa uu yahayna la tusi doono yaad arki doontii taasaan nii sheegaya odayga axmed bashiir taasuu nii sheegaya webiga
مصر أي كل ليسي أباي ما لهيت إثيوبيا إيجا حدتي مارتي إثيوبيا ببرونيا إثيوبيا أصلا كوسامينيا إلى جيبوتي بس خاطي جيبوتي درة طولة تلفون بالودري تلفون كوا حليلي هاي مالك أصلا مرتي هذا ها ويا لقوا سنا الله أرند جيبوتي هرت دوان لقوا دقائق بانو مرنين جيبوتي نامش حس شيخ بمرتي ومصر بهو يرتي يوم مارتي إريتريا ان ارتريا اول بي هاين هدا هيشيس بي هي ربانين مارتا دحدكتان ما ايتوبيا لو هيشينايو اما ايتوبيا دومي اما جيبوتي دومي ارتريا ان دومي ورتي وان ود اوغناي لبدا كيم جون اونكا جيبوتي يا كيم اون جون اونكا مارتا ارتريا كجيبوتي هاليس بو كوجرا ارتريا ان يربو روي ان يربو كا يو كداما لكن كجيبوتي هاليس بو كوجرا aan abi bay mana yallaay aan ma aragtay jabuuti arona wuxuu ka soo doonayo ee wuxuu waa boolatig aad u yimaado yaadi kalaba laakiin arrinkaasi marnaba sidiisi hore kuma soo noqonay ilaaqaadka jabuuti iyo ma aragtay aan Ethiopia marnaba u fadhin inuu ku noqdo halkiisi hore taasub ilaa aan farimaasho qabsato oo maareeyta umada wadan kale ay qabsato ilaaqaadka Djibouti iyo maareeyta ee ka Ethiopia way kala tageen baadiga soo kala tageen markay aan fari qabsato meesha aan maareeyta laga yaaba in maareeyta Ethiopia Nasra thank you ilaaqaadka Ethiopia iyo maareeyta aan Djibouti uu hagaago waa ummad aan fareed waa ummad aaminsan Ethiopia nimada aaminsan waa ummad aad u jecel Ethiopia da aan ma aragtay ummad aan farta leh ummad aan fareed waxay tiraahdaa calanka Ethiopia anaga daaya geelay geelayaga yaqaanay yiraahdi oo maamada laga haya aan far weeyaan aan far waxay tiri annagu aan fara dhaaf geelayaga yiqaana calanka Ethiopia bayda wa ma maada laga hayo umada canfareed weeyaan guda thank you to hasan baladrigis marka ay canfari la wareegto Djibouti laga yaaba inuu xilaaqaadka Ethiopia iyo maareeyta hagaago maareeyta kulka inuu hagaagayo 100% waa sax oo maareeyta dad canfar meesha qabsato maareeyta cudurkan meesha laga saaro waa kansar waxa haysta Djibouti kansar kulka laga daweeyo Ethiopia aan canfari waa dad maareeyta isjecel aad iyo aad isjecel kulka Djibouti ilaa ay la wareegayso canfari xiriir soo noqonay male kansar ka noorta meesha laga saa kansar ka meesha qabsaday ee xaraanta ku haysta horta meesha laga saa kulka dabadeed Ethiopia xilaaqaadka Ethiopia aan maareeyta sida ka Soomaaliland noqonay sa Soomaaliland iyo Togo oo shaqaysan saaso kala mu noqonay waayo Soomaaliland ee naaybshe Itoobiyaani kuma jiro umada reer Soomaaliland abuuritaankoodiiba yaani naaybshe Itoobiyaani wali gudmayn lahayn waxa uu yaqaanin dad walaala ay yihiin Itoobiya iyo iyagu inay walaal yihiin bay isu yaqaanin waana run oo walaal waana thank you amal aadan walaal waana baladrigayso inta cudur kale laakiin iyadoo taahayso umbay dhimanaysa sidoo gaadeen kaasoo kala warad ma iyagoo taahay oo eecday galcaawana ma bogsan barina ma bogsan saanda ma bogsan isagoo hayu xabaal galayaan balaad nagayso inta wanaag ku faantay laakiin wanaag bay ku waari sida Soomaaliland ummada canfareed iyo maareeyta ummadaha direed oo maareeyta wax Ethiopia nacayb ayna ku jirin maareeyta wanaag baan yaan anagu leena Ethiopia maanta anaga gacanta ku haysan hadda ma dir sheego ama waxa doon sheego anaga gacanta ku hayn Ethiopia di hore maaha ee ma aragtay shirri taam lagu oranayay ma Ethiopia du maanta waa Ethiopia aad adigu xukumato weeyaan tiishale laakiin waxa lagu oranayay Soomaali shirri taam baa lagu oranayay Oromo gaalay ka oran jireen oo maartay xilu gali jireen maanta tiim maaha maanta annaga haysana annaga shirritaamka ah iyo haysana baawarka Ethiopia annaga ay gaalaan noogu yeerayeen iyo maanta haysana baawarka Ethiopia
halkeena laga maritay. Inta calooshood u shaqaystayaasha ah ee uu sheegayey Burhaanu Juulana waa kuwaas ee la shaqaysanaysa cadowgii annaga cadowga nagu ahaa ee maaragtay kumayaalka sano ee na soo guumaystay la shaqaynaysa. Thank you Amal. Waan garanaynaa cidda ay yihiin, waan garanaynaa. Iyagoo Soomaali sheeganaya, iyagoo markay doonaan Soomaali sheeganaya, markay doonaanna wax kale sheeganaya, iyagoo oo maaragtay aan wixii waan garanaynaa si fiican bay noogu cadday. Nooma dhuuman kartaan, namana siri kartaan. Itoobiyada maanta annaga gacanta ku haysan. Kaa Muuse Hargeysa haysta iyo kaa Abiye haysta aan Addis Ababa haysta aniga waa ii mid, waxay isdheer yihiin male, waa ii mid. Muuse hadduu maanta Addis Ababa tagu xukumo way waa dhulkiisi. Abiy hadduu yimaado ee maaragtay maar Hargeysa oo uu yidhaah waan xukumayaa waa dhulkiisa, anigu dad midaa taan soo aragna, wax noo kala duwan aanu ma garanay. Walaalaan nahay, inkastay Soomaali qabiilka ay diintaba ka horreyso, diinta aaminaadeeda qabiilkay ka horreysa Soomaali, haba saate waa la sii kala daran yahay. Kolka anagu waxaan leenahay Itoobiyada maanta ay la leeyahay hadunto waa tu ay ummadda direed gacanta ku hayso weyo. Waxa hadunta loo leeyahayna waad garanaysa. Maadaama ay Itoobiya dir gacanta u gashay, waad dhageyso hanaga dhacdaa la leeyahay. Cadowga ugu weyn waa kaa Jabuuti weeyaan. Waa cadowga ugu weyn, waa cadowga Jabuuti fadhi weyn. Cadowga Jabuuti in dhulka lala simo oo ma aragtay meel fog lagu rido, I hope one day we'll see. Waan arkaynaa maalin ay noqotaba. Cadowga ugu weyn ee leenahay waa Jabuuti weyn. Nolol ku ogolayn, dadnima ku ogolayn, dadkiisii diginta ka dhigay, daamur ka cabsiiyey, iyo maaragtay raba inuu ummadda direed oo dhanna daamur cabsiiyo. Kuma guuleysanayo, xaqaa guuleysanayo. Kolka maaragtay geeska Afrika bashbashi iyo barwaaqa ka soo socda. Webiyaashii waa loo soo jeedsaday South Sudan. Way bilaabaysaa, 1 billion bay ku bilaabaysaa baan umalaynayaa. Biyo xidhanka ugu horeeya 3 billion way ku dhammaynaysaa baan umalaynayaa. South Sudan way bilowday webigii, Ugandana waxay bilaabaysaa bishan soo socotay bilaabaysaa. Masar meesha aad geysanaysiin de idinkaa yaqaana, maxaa seeqaa qaataan bay Soomaali markay laa qaato. Aadegeyso arrintu halkaasay socotaa. Itoobiyana webigii kii labaad bay diyaar laga dhigayaa. Kii labaad webiga Abbaay in laga xiro, kii labaad baladegeyso. Taas weyaan arrinku. በስመ አብ ታሮችም ለነገራት የሚያስቡ ሀገራትን ስታስጠነቅቅ መጥታለች። አሁን ሁለቱም ኡጋንዳና ደቡብ ሱዳን የውሃ ሀብታቸውን ለማልማት እየፈለጉ ባለበት ወቅት ግብጽ በወንዙ ላይ የበላይነቷን ለማስጠበቅ በምታደርገው ጥረት ራሷን የበለጠ አጣብቂኝ ሁኔታ ውስጥ ለማግኘት ተገዳለች። በዚህ መሀል ታዲያ በኡጋንዳ የሚካሄደው የመሪዎች ጉባኤ እነዚህን የተፋሰሱና